Tani markii loo magacaabay xilka gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jamcaale ayaa waxa uu waday kulamo uu la yeelanayay gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir isla markaana looga hadlayay sidii dib loogu soo celin lahaa bilicda magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jamcaale ayaa waxa uu xalay kulan la yeeshay gudoomiyaha degmada Wadajir iyo koonsolka degmadaasi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu tilmaamay in hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho iyo hay-adaha howlgala Soomaaliya ay yihiin kuwa inta badan wadooyinka ay u xiran yihiin isla markaana maamulka gobolka Banaadir arrintaasi aysan ogolaan doonin haddii aysan ka qayb qaadanin dhisidda wadooyinka magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu tusaale ahaan u soo qaatay gabadha ku nool degmada Wadajir ee gobolka Banaadir haddii ay xilli habeen ah fool qabato intaan la gaarin isbitaalka jidadka oo xiran awgiisa gabadhii ay dhiig baxayso. Kow maanta xilkaan qabtay waa joogaa gudoomiye, waxaan tilmaamay waxay ahayd Buulixuubey siday ka dhawaajinaysa Zahra, gabadha Soomaaliyeed ee fool ku qabatay degmadan Madiina isbitaalka intaan la gaarsiinay dhiig baxaysa ama waa dhimanaysa. Hoteelada niman kale iyo hay-adahan aad arkaysiin kulligood wadooyinka u wada go-an meel la maro ma leh. Waxay waa inay ka qayb qaataan wadooyinka la dhisaa, haddii kale wallahi wadu xuraaysanaysan jir, ma xiraa karto wadada. Maamulka gobolka Banaadir ee dowladda Soomaaliya ayaa marba marka ka dambeysa waxa uu dadaal dheer ugu jiraa sidii bilicda magaalada Muqdisho ay u soo laaban lahayd, iyadoona wadooyinka magaalada Muqdisho haatan hoola ay ka wadaan dowladda hoose. Ismaaciil Xaaji Cabdalla, Kalsan TV, Muqdisho.